سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سود وادا داود يا ليلة هانت بدافع عارف خمر بوك جوكان وحلا سود على حلي عن هذا السمر كده وحوالي بسني ذلك ذلك جودي سبع أنا أقول أحت النور تجنتين ورادنا واحد من السعودية جورا دور برالك النقطان وهن معنا عبد القادر معاني الكعسية قد بدأ قد دور كرونا دين هاي نروح حكم دا مقالة هرقيسة يقود حان بدل كسوماري لانو اي دورة شديسة توسوغة بلابات تاي ماان توي تاريخ دو تاي صدر يكو دي بشي ميج لابا كل يوكو بي لابا حل دبانا سوماري اي الهور كهنا موشن حل كلغا حيوبنا اي دورة دو هقابنا اي مدحوين محمد عبد الله فرماجو عاسمة دا دي يعان كسوماري دي مقالة جيجيقا اي كسو بدنا يان توقة دا بارة تشعبكا وحاور بحن امور تاسي كساب سنة دين هيان اي هن معان عبد القادر المعان الكعسي كسو دواد غضب داسي غضب كلوفا فاسان codayntii doorashada ayaa Soomaaliland si toos ah uga bilaabatay booliska Soomaaliland ayaa ka howl galay goobaha ay doorashooyinka socdaan si ay u sugaan amniga Soomaaliland run ahaantii waa talaabo aad u qurux badan oo ay qaadeen hay'adaha amnigu aad ayaan ugu bogaadinaynaa ugu hanbaliyeynaynaa sidoo kale Allah ayaan ka rajaynaynaa in doorashadu ku dhamaato si nabad ah dadka Soomaaliland waxay u baahan yihiin daacada waxay u baahan tahay hoggaamin wareegsan oo jidka toosan ku hoggaamiya shacabkooda tusana qadiyada Soomaalinimo iyo waxay tahay waxay tarto iyo waxay gudo allah yaan intaba uga arjeerina durra baraali ka noqdo daawadayaal idinkana waxaan ilaahay idinka baryeynaa in aad u idin xafido una soo baridaan Soomaaliland inay hesho hoggaamin daacada caasimada deegaanka Soomaaliya magaalada Jijiga ay gudaha aan buuxso batin tuugada baarada shacabka waxaan shacabka ku nool caasimada deegaanka Soomaaliya magaalada Jijiga ugu baaqayna in ka digtoonaadaan tuugadan baarnayso hadla kulmaysa maan kasta dad hooyo masaakiina oo la dhacayo hadla kulmaysa dad masaakiina dad shacaba oo loo geysanayo dhibaato aad iyo aad ayaan uga xunahay dhibaatada ay ku jirto caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada motionkan oo xilka lagaga xayoobinayo dawladda hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo motionkan oo loo gudbiyay maan baarlamaanka oo nuqul ka mid ah soo gaareen ka TV ayaa qonaysay tan aqalka golaha shacabka guud ahaan ba kuma qancin hoggaaminta dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhanka la dagaalanka al-shabaab deeqaha la siiyay dawladda Soomaaliya iyo qancinta dawlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug farinta heshiiska wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland hadda motionkan ayaa daba socday dhowr saalo oo xildhibaanada hore weydiiyeen madaxweyne farmaajo mushkan ayaa hadii cod gacantaga loo qaado misna ay xildhibaanadu ansixiyaan xilka jagada madaxweynenimo si ku meel gaar ah u sahayn doona gudoomiyaha aqalka shacabka mudane maxamed mursal shaa abdiraxmaan daawadayaal waxaan tahayno iyo waxaan wadinkayna dalka iyo dalka dibadiisa ba fadlan adoo maasa subscribe dhow si aad ula socoto waxyaabaha ka dhacaya dalka gudihiisa iyo dunida inteeda kalaba nimcaanilka casee